daawade ma ogtaa jiirku inuu ka mid yahay xayawaanada loo adeegsado waxyaabaha qaar oo u muhiim ah nolosha aadamaha. Jiir lagu magacaabo magawa ayaa loo adeegsaday in lagu soo saaro ilaa 39 miina ah iyo sidoo kale 82 hub oo aanan wali qarxin. Hay-adda samafalka oo qaabilsan xanaanada xoolaha oo fadhigeedu yahay dalka UK ayaa bilad dahab ah ku abaalmarisay jiirkan, waxa ayna sheegtay in loo adeegsaday baarista miinooyin halis ah oo laga soo saaray Cambodia, shaqadiisa oo ahayd badbaadinta nolosha gaar ahaan deegaanka uu ka soo saaray miinooyinka halista ah ee dalka Cambodia, sida ay sheegtay hay-adda BDSA. Jiirkani ayaa ah mid uriya miinooyinka iyo sidoo kale qaraxyada. Bilada ay hay-addani samafalka ay guddoonsiisay ayaa waxaa ku qornaa xayawaanka geesiga ah ee shaqadiisa sida daacadda ah u qabsaday. Ilaa iyo 30 xayawaan ayaa abaalmarin la siiyey, balse waxaa ugu horreeyay jiirkani oo ku mutaystay shaqadiisa minabaarista ah. Jiirkani oo da'diisa lagu sheegay 7 jir waxaa lagu soo dababaray dalka Belgium, waxaana gacanta ku haysa hay-adda samafalka ee la yiraahda Bobo oo uu fadhigeedu yahay Tanzania. Waxaa loo yaqaanaa jiirka halyeyga ah, waxaana loo adeegsadaa baarista miinooyinka iyo sidoo kale cudurrada qaar tan iyo 90-maadkii. Sharaf ayay inoo tahay in aan helno bilad noocani oo kale ah, waxaa sidaasi yiri madaxa fulinta hay-adda samafalka John McLaughlin xilli uu la hadlayay wakaaladda wararka ee PA, wuxuuna intaasi ku daray waa tallaabo micno weyn ugu fadhida shacabka Cambodia iyo guud ahaan caalamka oo dhan oo la daalaa dhacaya dhibaatooyinka ka dhashta miinooyinka. Jiirkani magawa waxaa loo tababaray in uu uriyo walxaha qarxa, taasi oo si degdeg ah uu ku ogaanayo halka ay ku aasan yihiin, iyadoona khubarada u fududeynaysa inay soo saaraan miinada meesha ay ku aasan tahay. Sharaf ayay inoo tahay in aan helno bilad noocani oo kale ah, waxaa sidaasi yiri madaxa fulinta hay-adda Ambobo Christoph, waxa uuna la hadlay wakaaladda wararka ee AP. Waxa uu intaasi ku daray waa tallaabo micno weyn ugu fadhida shacabka Cambodia iyo sidoo kale guud ahaan caalamka oo la daalaa dhacaya dhibaatooyinka ka dhasha miinooyinka. Jiirkani lagu magacaabo magawa waxaa loo tababaray in uu uriyo walxaha qarxa, taasi oo si degdeg ah uu ku helay halka ay ku duugan yihiin, iyadoona khubarada u fududeynaysa inay si sahlan ku soo saari karaan miinada halka ay ku jirto. Agaasimaha hay-adda abaalmarinta guddoonsiisay jiirkani John McLaughlin waxa uu ku tilmaamay shaqadiisa mid khayrul caadi ah oo waxtar leh. Magawa waxa uu badbaadinayaa nolosha ragga iyo caruurta iyo haweenka ay noloshoodu saameysay miinooyinka. Miino kasta uu soo saaro waxay ka hortagaysaa halista dhimashada iyo dhaawaca. Miinooyinka ayaa halis ku ah nolosha caruurta ku nool dalalka ay dagaaladu ka dhaceen sida Soomaaliya iyo Ciraaq, sida laga soo xigtay hay-adda miinabaarista ee la yiraahdo Halatrusti. Dalka Cambodia waxay dhimasho iyo dhaawacba miinadu waxyeelaysay dad ka badan 64,000 oo qof. Miinooyinkaasi oo lagu aasay dhulka sanadihii 70-meeyadii ilaa iyo 80-meeyadii.